haddii la yidhaahdo annagoo maamul ahaan waxa maaragtay naga go'an inaanu garab istaagno dhalinyarada weliba maaragtay aan ku garab istaagno waxa laali wixii aanu heli karno inaanu muujino maadaama yihiin cududda koobada degmadana haysto garab istaag weyn idinkana waxaa la idinka rabaa maalmaha qaran ee degmadiinu idii baahato hadday noqoto maalmaha ololayaasha iyo maalmaha kale ay jiraan howlaha qaranku inaad soo baxdaan muujisaan inaad magaaladiina iyo degmadiinaba jeceshihiin ka qayb qaadataan arrimaha horumarka caasimadda ay dowladda hoose waddo. Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo ka duulaya muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada xiisaysa ciyaarista kubadda cagtu inay helaan goobo ay ku madadaashaan islamarkaana ay ku ciyaaraan kubadda ayaa saaka subaxnimadii hore nadiifin, dub habeen iyo sidoo kale hagaajin ka sameeyey. Garoonka kubadda cagta ee faca weyn ee Maxamuud Axmed Cali ee degmada Maxamuud Haybe. Maamulka degmada oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Mustafa Bidaan oo dhowaan xilkaasi uu soo magacaabay maayarka caasimadda Hargeysa kuna wehelinayay xogayaha degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa horkacayay ololahan in lagu nadiifinayay isla markaana dub habeynta loogu sameynayay garoonkaasi Maxamuud Axmed Cali. Nadiifinta iyo dub habeynta garoonkaasi lagu sameeyay kadib waxaa warfidyeenka la hadlay qaar ka mid ah baaxadda ciyaaraha ee degmada Maxamuud Haybe. Salla socotaan tan iyo intii ay caasimadda Hargeysa yeelatay maayirka cusub Cabdikariim Axmed Mooge waxaa runtii si fiican u socday howlihii shaqo ee magaalada. Maayirku khayr Allah siiyo wuxuu bilaabay inuu dad nadiifa oo dhalinyara oo bilaabalwada oo aqoonyahanaa u magacaabo degmooyinka. Tan iyo intii gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada lasoo magacaabay Maxamed Mustafa Bidaan iyo xogayaha degmada shaqadeedii si fiican bay u dhaqaaqday oo ay u socotay. Waxaynu arkaynaa maanta in durtaba ay shaqadii dardar geliyeen oo dhalinyaradii xataa waxa weeye garoonka Maxamuud Axmed Cali gacanta ku hayay iyo kuwo kaleba caawimooyin iyo iskarabtaag fara badan loo sameeyey. Waxaan leeyahay maayirku waa ku mahadsan yahay dhalinyartaa firfircoon waxa weeye garatay in dhalinyartoodii ay garab istaagaan sidoo kalena ay dhaqaatiyaan hawlihii loo idmaday. Kalena mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeen Maxamed Mustafa Bidaan iyo xogayahaba waan mahad celinayaa. Waxaan mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe iyo xogayaha degmada Maxamuud Haybe iyo gudoomiyaha degmada Sportska Shacayb iyo dhalinyarada degmada oo ku haysa garoonka gacanta. Waxaan maanta hawl weyn ka qabanay gudoomiye xogayo la fududeeyeen in garoonkii maanta in cagfan loo geliyo laisku simo in inamadii koobka bacaadka qaaday garamaan lagu wareejiyo iyo kubado awo horena in ayaamii nagu horeysatay degmadaana ka helo in sportska oo waxaan mahadnaqanaa boqolkiiba boqol maayarka Cabdikariim Axmed Mooge dhalinyaradan firfircoon ee uu noo soo naqeeyey uu keenay degmada Maxamuud Haybe ee markiiba haddana ka bilaabay sportska inay nagala shaqeeyaan. Anigoo ku alaaya dhalinyarada gacanta ku haysa garoonka Maxamuud Cali waxaa maanta naloo soo hagaajiyey garoonkii degmada Maxamuud Axmed Cali oon ka mid nahay dhalinyaradan gacanta ku haysa ee koobka. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xogahayaha degmada ee cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada loo soo magacaabay oo aad iyo aad noola shaqeynaya iyagoon wiigba joogin. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa maayarkan caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge oo dhalinyaro imika si fiican oo la shaqeynayso na garab taagan oo nala fikira noo soo bedelay oo degmadii noo keenay. Inkastoo markii hore degmooyinka daahan ka dambeynayba xaggan sportsko oo imika diin la moodo imika inaan ugu sarreynaba marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka. Waxaana maanta halkan annagoo ah kooxdii bacaadka koobka degmooyinka qaaday maanta waxaa halkan lagu doonsiinayaa alaab ee magaranaysa qalabkii sportska. Waxaana ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Intaayeen ka badna insha allah dee waa looga fadhiyaa, intaayeen ka weyna waan weyaan sidaan la shaqeynaynaa anuguna fulugad gelinaa. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe Maxamed Mustafa Bidaan. Waxaana ay sheegay in markasta ka go'antahay dhiirigelinta iyo sidoo kale garab istaagga dhalinyaradu. Run ahaantii inaanu dhalinyarta dhiirigelino oo aanu kala shaqeyno dhinaca sportska aad bay ahmiyad noogu leedahay.
sports kuna sidiisa waxay noognahay inuu waxyaabo badan oo dhibaatooyin ka hor istaaga dhalinyarada hadii noqoto baluudaha hadii noqoto muqaadaraadka iyo hadii noqoto dhibaatooyin kale oo wax weeyaan la xiriira dhinacan baluudaha waxaanu maanta qabanay hawl weyn oo la qabanay dhalinyarada digmada anagoo oo maartay ogsoon qiimaha ay leedahay dhalinyaradu garanayna miisaanka ay leeyihiin iyo sida ay tahay in loo garab istaago xilliyada ay u baahan yihiin in la garab istaago waxaanu shaqo weyn ka qabanay garoonka maxamuud axmed cali oo aan u hagaajinay sidoo kale waxaanu halkan deeq waxoogaa oo isugu jirta qalabkii sportska hadday noqoto kubadihii hadday noqoto garamaantii hadday noqoto shaarkii la xidhanayaba waxaan guddoonsiinaynaa oonu maaragtay siinaynaa kooxdii ku guuleysatay tartankii degmooyinka ee kooxii ka socday ee bacaadka oonu leenahay hambalyo haddii ilaahay idhaahdo annagoo maamul ahaan waxaa maaragtay naga go-an inaanu garab istaagno dhalinyarada weliba maaragtay aan ku garab istaagno wax allaalay wixii aanu heli karno inaanu muujino maadaama ay yihiin cududa koobada degmadana haysato garab istaag weyn iyagana waxaanu leenahay maamulkiina waa idii diyaar albaabadeedina waa idii furan yihiin insha allahu tacaalana waynu maaragtay wada socon doonaa idinkana waxaa laydinka rabaa maalmaha qaran ee degmadiinu idii baahato hadday noqoto maalmaha ololayaasha iyo maalmaha kale ay jiraan howlaha qaranku inaad soo baxdaan muujisaan inaad magaaladiina iyo degmadiinaba jeceshihiin ka qayb qaadataan arrimaha horumarka caasimada ay dowladda hoose waddo ee warkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka duqa magaalada hargeysa mudane cabdikariin axmed mooge oo intiina badanaa codka siiseen insha allahu tacaalana wixii aa ku siiseen ay qayb ka tahay maanta arrinkan aan halkan ku haynaa aynu dhammaystirnay wixii dhimanna insha allahu tacaala maarata degma ahaan wixii awooddeeda waan fulin doonaa idinkana intaasaan idinka tegayaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan khiyaarta kan fadhida ee bahda sportiska odayaasha dhalinyarada ibraan jokar cba tv hargeysa